تليها عيد مدى بوليس كسو مالي لا سرية قاس عبد الله يفد الإيمان وصوف الشغو مالي نمدي شري كسو قاري مقالة الله سعانود أيا كورميري حريمها بوليس كمقالة الله سعانود وحانا كورمير كاسي كوهلين يي برساب كقوبل كسول تليها عصوبة قيبت بوليس كقوبل كسول يسدو كالي ماير كدق مدى الله سعانود يسراكيل كالي وحانا وفتقن يسدو كالي كورمير كومالان سرية عصوبة لغير قلن يو حافظها كالدواني مقالة الله سعانود وحانا وورينا الكاسي كهالي ماير كدق مدى الله سعانود برساب كقوبل كسول يتليها عصوبة قيبت بوليس كقوبل كسول تلي سالين داكو عرقتو هالكن انتاقن هاي وصلديقي حافظ دا ساملي صلديقي كلا حافظ فرح سولانا دين داكو صار طوال صوبرتي صلديقي داني وحي تلي اتامر بحين كاسي نو دبولي ينباهي دا صلديقي امان وانو شاقنا عيد كاستا اومي ديها داود نوتا او شعب كرير سومال لانا يا شعبينا هكلا ومتا كلبا انو هدا انو هاي انشبريدو سومال لان وحانو كتر تمنى وحقبت بان بلشدو هاينا anagu waxqabad baan bulshada haynaa horumar baan u haynaa nabadgelyo aan u haynaa waxaan leenahay horumarka iyo nabadgelyada iyo waxqabadka ee muddada aynu joognay ee aynu maamulnay guud ahaan dalka gaar ahaan gobolka Sool waad aragtaan waxqabad badan baa ka hel qaaday haday tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha baa waraan adkaysan waa dalkeenii hadlaya ayayga ciidanka booliska ay ilaa ciiriga in la saxanood ila soo socday insha Allah waxaan aad soo dhaweynaa maayirka bada saabka intan iyo in kale waayo magaaladu waa magaalo aad u weyn gudambeynta taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee booliska gobolka Sool waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan ba gobolka Sool ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska ujeeddadeedu san shalay baa u sheegay waxayd ee kormeer iyo kurgalida xaaladda ciidanka gobolka Sool iyo ilaalin hawlaha uu ma yihiin sida nabadgelyada saaka warkaseen kulan guud baan ciidanka la yeeshay anoo ku baraarujiyay inay ilaaliyaan nabadgelyada inay waajibaadkooda qaran ee u xil saaran yihiin qabtaan ee bulshada iyo qaranka Soomaaliland u hayaan amarkaana faray waxa kanoo halkan shacabka reer Sool u soo jeedinaya warkasan horumarka iyo waxqabadka muuqda ee qaranka Soomaaliland ku talaabsaday haday ku horatay haday tahay saldhigada imi kala dhisayo waa wax lagu faano waxaan leeyahay marka waxaan aniga oo taliyay guud ciidanka booliska isaga bal qaadaya inaan ciidanka booliska gobolkana wax weyn ka qabto hadii la hayraahdo waxa kale oo ii soo jeedinaya dadka codsanaya in ciidanka booliska ee gobolka Sool iyo ciidamada kale ee booliska Soomaaliland ee hoggaanka u joogayntaba in laga siiyo gacan buuxda ilaalinta amniga wala shaqeeyo ciidankana waxa leeyahay shacabku waa shacabkiini waa dadkiini ilaaliya la shaqeeya idinku waajibaadkiina qabsanaya xataa qofka falka gala waxa weeye xuquuq bilayay isagara ka dambiga gala la qabanayo waxa waajib ku ah ciidanka booliska ee ka mas'uul nabadgelyada qaranka ee amniga gudaha Murid Ali Star TV Raasxaan